gudaha cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaan si toos ah idin kala soo hadlayaa. Halkan waxaa la soo gaarsiiyay dad badan oo waxyeelo kala duwan ay ka soo gaartay qarxi ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay xerada tababarka ciidanka ee General Dhagabadan X Nacnaca. Mid ka mid ah ehelada dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qarxi maanta ka dhacay xerada tababarka ciidanka ee General Dhagabadan ayaa warbaahinta uga warbixiyay sida ay wax u dhaceen. Xeebta soo galnaa, xeebta ka soo qaadnay yiraahdeen, kadibna maxay ahayd biyihii oon dhiiggii oon badda uga soo dhaqaaqeen, kadib ayadana soo waceen, waxay yiraahdeen ninka waa soo bixinay, markaa waa soo bixinay, bannaankaan uu soo keennay yiraahdeen. Waa yahay ninkii baabuurii raaj adeer baabuur soo saara, waxay yiraahdeen baabuur kadib cabaar kadib haddana soo waceen, midaa wuxuu ugu yiri ninkii waa dhintay, anoo ha walwalsan, haddana ilmihii war ku celiyay, taleefankii ku celshay. Waxay yiraahdeen haddana ilmihii waxay yiraahdeen ninkii waa fiican yahay, waa lug uu dhaawac ka yahay, waana soo saarayna baabuur ciidana yimid, baabuurka ciidankaa soo saarayna. Saas ogow, isal Madiinuna u soo wadaa, adeer waana roon yahay, oo ninkii ma dhiman, waa roon yahay, laakiin baabuur aan soo saarnay, ciidanku leeyahay, aan soo saarnay, isal Madiinuna u soo wadaa. Dhaawaciisu waa labada lugood, lugtaana daran midigta ah, oo laawga ilaa kaasa duuban tahay. Middan kalena hoose kaas moodada xagasha hoose ay ka qabtaa dhaawac ka qabaa labadaas dhaawaca ku yaalla laakiin midda lugtaana u daran dhalinyaradii ninkan wuxuu ahaa dhalinyarada xamaalata oo ka shaqeysa meelaha shaqaalaha dhismooyinka ka shaqeysata saasaan ku ogaay marka meesha dhismo saaka ugu marka masaajidka ka baxay ugu hor yimid dhismo inuu aadaan u haystaba dhinaca kale saraakiisha caafimaadka cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in cusbitaalka lasoo gaarsiiyey tiro dhaawac ah oo gaaraysa ilaa iyo 45 qof. Waxa ay sheegeen in 6 ka mid ah dadkaasi loo fuliyay adeegyadii caafimaad ee u baahnaayeen isla markaasina dib guryahoodii ay ugu laabteen, halka 38 ka mid ah dadkaasina xilligan ay jiifaan cusbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee cusbitaalka Madiina oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay tirada dhimashada iyo dhaawaca ee cusbitaalka lasoo gaarsiiyey. Kahor inna lillahi wa inna ilaihi raji'un dadkii meesha ku geeriyooday Allah u naxariisto inta dhimatana waxa waaye ilaahay inuu ka boogdhayo markana waa ugu ducaynaynaa maanta abaaraha markay ahayd 2 saac iyo bar ayaa waxaa lanoo keenay bukaamo oo tayadooda dhan 45 qofood 38 ka midna waxa waaye bukaan jiif ahayn waa seexinay 6 ka midna waxa waaye bukaan socod ahayn oo dhaawacooda waa iska fudaan xaafadaha u dirnay tiro oo mid oo soo gaarsiiyay waa jiraan laakiin waxaan u maleynayaa 1 bukaan oo kaliya ayaa isbitaalka noogu dhintay qaraxyada horta waxay u badan yihiin dadka feeraha ay wax ka gaareen oo dareemi kartaa firir haddii mar feeraha qof ka gaaro tubooyin iyo turaajil la gelinaa laakiin wax saas oo badan oo laf jaban iyo ma lahan inta badan qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka ay waxyeelada ka soo gaartay ugu badan ayaa la keenaa cusbitaalka Madiina waxa uuna ka mid yahay cusbitaalada farakutiriska ah oo ay leedahay dowladda ee lagu dabiibo dhaawacyada kala duwan dadka waxyeelada ay ka soo gaarto qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed, Shabeelle TV, gudaha cusbitaalka Madiina. Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.